جيران دكي فرتودا ايداي سداو شيغي مدحوينو دكي ايداي كو جيران يادو اي ساعت هاي وحان ماركا اا وانو سو جوكسداي انيغو او دقنا مانتا ني سلطانا انان دكيغا كو هوغاميو هلكي دنتو كو جيرتو وحان ليهاي وا محمود حاشي iyo abdullahi ibrahim habane ragas ayaa maanta inaga saaraya dhibaatooyinka aynu soo marnay wa ala alihi wa sahbihi wa sallamu tasliiman katira aw wa habeen bilicsan wa habeen quruxsan wa habeen taariikheed wa habeen farxadeed wa habeen milga iyo sharaf leh رونو أهانتي وحن أن آدي آدي مفرح صنعي إن أي نماتا أي جوغان للي يردي هوانكي علمدي دينتا لقانكي يوح قرتكي بالوين تهبر عفان وحن بهذا نسو تشهدني يا dalyaradan iyo haweenka sida fiican uga soo qayb galay waxa caawa inoo martiha oo jooga hoggaamiyashii urur siyaasadeedka ka ah insha allah saddex bilood ka bacdina noqon doona in xisbi qaran oo xisbinimo maaragtay ku soo bixi doona run ahaantii caawa waxaynu dirnay waa message message-kaas oo ah dadkii ama ururadii ama xisbiyadii hunguriga ka qabay habar cafaan inay meelo kale ay wax uga soo baxayaan waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso waa urur siyaasadeedka ka ah beelweynta habar cafaan oo caawayn tustay ama message u dirtay dhammaan xisbiyada hungurigu ka hayay inay wax ay ka heli doonaan run ahaantii waxaynu habar cafaan ay soo saartay xisbiga maanta talada haya ee uu hoggaaminayo muuse biixi cabdi waxaan ka mid ahaa raggii soo saaray aniga oo markaa ahaa dowladdii axmed maxamed maxamuud aada siirayo insha allahu bidnillaahi kariim waxaan leeyahay guul xisbiga ka ah guul xisbiga ka ah guul soo diyaar u madihiin aynu iyaga dooranayno allahu akbar allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allaahi bukratan wa asiira.